kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan waxa idin leenahay habeen wanaagsan maalin wanaagsan galab wanaagsan iyo subax wanaagsanba daawadayaal ku soo dhawaada boggeena YouTube aan ku leenahay ee Brothers Media Group oo aad alaaba ka daawataan warar xaqiiqo ah oo la isku halayn karo dhacdooyin cajiib ah iyo warbixino idin raali galiya alaaba fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horeysay ee boggeena YouTube aad soo boqotid waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in aadan hilmaamin subscribe isla markaana aad gambaleel ka furatid si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee hela warbixin walba oo aan halkaan soo galino kuma asanid warbixinteenan caaway waxaynu kaga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyay ee uu ku sugan yahay fanaanka Khadar Ibrahim Keyow oo midabil ah ku xiran dalkaasi Itoobiya warbixinadii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dawladda Soomaaliya ay gurmad u dirtay fanaan Khadar Ibrahim Keyow safiirka Kenya u fadhiyo Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camay ahna madaxweynaha hore ee maamul goboleedka Puntland ayaa khadka taleefanka kula hadlay maxkamadda sare ee dalka Itoobiya iyadoo markaasi fanaanka Khadar Ibrahim Keyow lagu sii daayay damaanada markii la baaray shuruucda u taala xeerarka dalka Itoobiya waraaqihii codsiga ah ee ka yimid safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya ay ku leedahay fanaanka ayaa muddo ku dhow bil ku xirnaa dalka Itoobiya iyadoo markaasi lagu eedeeyay wax isdabamarin iyo waraaqa bug ah dhanka shuruucda duulista hawada iyo garoomada Itoobiya fanaanka ayaa markaasi wixii ka dambeeyay waxa ay soo tirayay warar been abuur ah iyo kuwa xaqiiqo ah oo ku saabsan xaaladiisa iyo waxa kala haysta isaga iyo dawladda Itoobiya ayaa kamid ah wadamada ugu adag shuruucda marka lagu dhaqmayo qawaaniinta caalamiga ah waana dawladda ay adag tahay si looga baxsado shuruucdeedu balse ugu dambeyn waxa lagu guuleystay in fanaanka laga soo daayo isagoo qaab dameyn ah ku soo baxay dhanka kalena warbixino ayaa sheegaya in fanaanka lagu cusubay madaxtooyada Itoobiya raali gelin buuxdana la siiyay Khadar Ibrahim Keyow ayaa noqday fanaankii ugu horeeyay Afrikaan oo lagu cusubay madaxtooyada Itoobiya daawadayaal ku mahadsanid daawashadiisa barnaamijkeen aynu ku qaadaan dhigaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee fanaan Khadar Keyow waxaan ka codsanayaa mar labaad inaad ku soo biirtid boggeena YouTube ee Brothers Media Group inta warbixinta mid ka xiiso badan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo